aniga waxaan xujo kaaga dhigay damiirkaaga siduu yahay inaan arko. Waayahee, 10 mar waxaad tiraahdaa Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Abiy Axmed Itoobiya. Ha dhacan, 10 mar ii dheh. War fiiri, aniga Soomaaliya ha noolaato. Fiiri, hadalka dhegeyso. Adiga waxaan kala saari la'ahay inaa nin ciilan oo jaanis raadina inaad tahay, ama inaa nin aniga walaalkaygo geem ila dhiila inaad tahay kala saari la'ahay. Marka ani ileedahay Soomaaliya ha noolaataan foora kaaga dhiga, war Soomaali ani ina adi kaa xiga maana Soomaali ani igama xigtid. Yaa ku dhiman hadda walaalkiyaanahay Soomaali islanahay, Soomaali ka sakooni inaa adeerkayaa tahay oo hawiya islanahay. Ana hadda kuu sheegayaa nin adi kaa xigsa ma inaa xalad kuu dhigta maada. Laakiin keliya waxaan kaa doonayaa Fiiri, waxaan kaa doonayaa walaalow, maanta dalka marxaladu ku jiraa heer waxaan maraynaa madaxweynaheenna mudan Xasheekh Maxamuud uu fariin noo soo diro adiguba haddaa aad dhahaysay fariintiisa dadkay toosta ugu timidaan aan ku jiraa waa saxan tahay. Ee walaalow, keliya waxaan kaa rabaa inaad dhahdid ana hay dhihin waa ciyaalan tahay iyo dad gaara anahay u riixin. Ana haddaan kuu sheegaa shaksiyadeeda inta kuula fadhiyaa, shaksiyadeedan kuula ciyaarayaa. Waxaan xujo kaaga dhigay keliya Soomaaliya ha noolaato, Itoobiya ha dhacdo. Cid kale anu kuma gardaroonayo. Aniga waxba haya hoosgelin. Soomaaliland waan jeclahay, wadajirkoodaan jeclahay, ictiraafkoodaan jeclahay. Hooyaday waa gabar reer Soomaalilandna berberay ku dhalatay. Ee aniga waxa keliya aan kaa doonayaa madaxweynaheenna sharafta leh salaanta maxaa la yiraahdaa fariinta uu noo soo diray waa adiga yiri sideeda u qaatay dadku u soo diraan ku jiraaye. Waxaan kaa rabaa adoo damiirkaaga ka turjumaya keliya waxaan kugu xujeestay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Adoo qusliinin si damiir leh qirana leh ayaan kugu xujeestay Soomaaliya ha noolaato 10 mar inaad dhahdo Abiy Axmedna ha dhaco. Intaas waay ma dhihi karay dheh, waa kaa bedelaa. cumarow hadda waxa aan ku leeyahay warka aan ku leeyahay dhegeyse cabaara hadashee haye aniga inaa adiga kaa horay maahane kaama dambeeyo. Hadalka dhegeyso Fiiri, aniga inaa adiga kaa horay maahane kaama dambeeyo. Hadalka dhegeyso horta, hadalka dhegeyso waa hadashee, hadalka dhegeyso may suura bilaad iyo caa caa ma. Hadalka dhegeyso aniga adiga inaa kaa horay maahane kaama dambeeyo. Qofki aniga saaki weydii lahaa ama xujo ka dhigi lahaa ama jaalanji ka dhigi lahaa caruushan waxaan weydiiyey Soomaaliya ha noolaato diida ninka dhihi lahaa ama ninka ka fili lahaa horta cumar oo matiin. Laakiin waxaan kuu sheegaa hadda cod dheer kugu sheega waxaan kuu sheegaa cumarow cadow jaakad wato, koofid wato, surwaal wato, kabo wato inaad tahay hadda kuu sheegaa. War aniga Soomaali aad igama xigtid, igama dal jeclid, igama dad jeclid, igama diin jeclid, igama akhlaaq fiicnid inaa aniga xujo iga dhigtid Soomaali ha noolaataan dhaha ku dhaha 10 mar. War Soomaali ha noolaata 10 mar aa sheegtee 10 milyan oo maran dhaha see aniga adi ani inaa shaati igu soo gashatid cumarow aa igu dhaadid Soomaali ha noolaata xujo kaaga dhiga, wallaahi adiga kugu danni maxamed ani dannimadeed wax u dhibayso soo wada baxadaayaan kuu sheegay Soomaali ha noolaata dheh ani xujo ii naqameyse Soomaali anaa ka dhashay anaa leh anaa Soomaali ah ee waxaa ileedaa Soomaali ha noolaata xujo kaaga dhiga maxay tahay.